koox jabsatay internet oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin dowladda Iran ayaa waxa ay bartilmaameedsadeen doorashada madaxbanaanida Mareykanka ee 2020-ka. Waxaa sidaasi shaaciyay shirkadda dhanka tiknoolajiyadda ee Microsoft. Kooxdani ayaa weerar ku qaaday in ka badan 200 oo email oo qaarkood iska lahaayeen dad gacan saar la leh ololaha doorashada Mareykanka, sida ay shirkaddu sheegtay. Bartilmaameedka kooxdan burcad ah ee jabsatay internet ayaa ahaa ololaha dib u soo doorashada madaxweyne Trump, sida ay la wareediyay ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Ilaa iyo imika dowladda Iran kama aysan hadlin eedeynta la soo jeediyay. Afhayeen u hadlay kooxda ololaha Trump ayaa waxa ay sheegeen inaysan weli haynin cadaadeyn ku saabsan in la bartilmaameedsaday. Maanta waxaan idin la wadaaginaa inaan aragnay dhaqdhaqaaq dhanka internetka oo ay waday koox lagu magacaabo Phosphorus oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin dowladda Iran, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay shirkad Microsoft. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxdani ay sameeyeen in ka badan 2700 oo isku day ah inay ku xaqiijiyaan ciwaanada emailada iyo cidda iska leh. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, Wararka Star TV.